بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت ومالك حجي قرحي اللبات الزوب كدعي وحن جوجنا قبتي قرح وكدعي أجاكاركا يمشى نتاجنا يدسم ياشا يجوي قردن وحو كمر قاتي فرها يا بربر كحوق بدن ويجيسين خوارج من حياشا وأرحن كأنا اللهين وإسلام نبدأ كفك وإنسان نبدأ كفك وحا إيه لما جنيهين وإي مرارك قاركود نفوليين ولنا إي كوتا ميان إني سميان وإي ولا سعودان أمد الصوماليات كنتي ماشا تنوحا كدعا يوحي ويجي هيد القرير هنتدي أمد دادكي دي قودي وحي اللقوس وتبعيي دادكي وحبرانيي وساردي وحبرشادة دادكي وي معنا هيو أرضيدا هيو شهادوين كدوانيي والدينتي dadkii ku kaameysanayay meesha tan oo ganacsiga ku haystay yaani xoolihii lagu tabcay sida dhibaatada ah oo loo soo maray dariiqa dheer in daqiiqad gudaheed lagu burburiyo oo dad birmageyda ah oo dumar leh oo odayaal leh oo dad aan hubaysanayn leh oo caruur leh la banaysa dhiigooda oo qarax intaan la eeg loo geysto hadday wax muujinaysa waxay ku tusaysaa un kaliya caqli xumada iyo caqiida xumada iyo cilmi xumada isugu darsoontay nimanka la yiraahdo khawaarijta shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waan halkan uga soo jeedinayaa xilli la gagabado iyo xilli la isgaabiyo waa la soo dhaafay wixii ka dhacay shalay toola meesha tan waxay cadeyn u tahay kama dambeys ah qofkii shaki uu kaga jiray dadka kanu inay duulaan ku yihiin qof walba oo Soomaali ah naftiisa inay duulaan ku yihiin jiritaanka inay duulaan ku yihiin farxadda inay duulaan ku yihiin dhaqaalaha ummadda inay duulaan ku yihiin Soomaaliya in lagu sii noolaado dadka dalka Ilaahay ku beeray subxaana wa tacaala waa innaga dalka kan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaxalkiisa siiyay waa innaga nin gar u leh ama koox gar u leh inta isa soo abaabusho u soo tababarato inay nagu kadeeda dalkeenna ma ay jirto xaq waxaa loo leeyahay markay soo baxaan waxaan oo kaliya xisaabaadkan mujrimada ah in la isdifaaco oo hubka la qaato oo la iska qabto gooryaankaas ummadda ku dhex jira ilaahay waxa uu leeyahay udina lilladina yuqataluna biannahum dhulimu kuwa la dhibaateynaya ee lala dirirayo waxaa loo idmay inay dagaal galaan oo isdifaacaan limaada waa la dulmiyey cidda dulmisay lama sheegin waxa ay sheeganayaan magaala ma muslimba ma kuwa kale oo kharibanba ma diin laawayaalba sida kuwan oo kale ay yihiin marba haddii dulmiga noocaas uu yimaado xaq waxaad u leedahay inaad difaac aad ka gashid shabaab dadka waxba uma taraan markay dhibaataysan yihiin ma caawiyaan markay abaaraha qabaan uma gurmadaan markay daadad ku fatahaan ugama maciinaan bal ee meelaha ay joogaan dadka waa go'doomiyaan baad bay ka qaadaan ilmahay ka kaxaystaan iyagoo nool markaasaa cunugaagii laga yaabaa in loo isticmaalo adiga in dib lagugu soo celiyo uu ku dilo dumarkay kaxaystaan iyagoon idan iyo weli minda aanan weydiisanaynin meeshay doonaan bay geeyaan wax ay hambaysteen iyo wax ay reebeen lama arko waxaasoo idinla waxa ka sii daran waxa ay tahay inay u daliishanahayaan aayada ilaahay oo ay soo bililiqaysteen iyo axaadiisi nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi oo iyagana soo bililiqaysteen oo ay u isticmaaleen meelaysan daliil aanay u ahayn waxaa la joogaa xilligii kacdoonku uu meel walba gaari lahaa waxaa la joogaa xilligii kacdoonka laga samayn lahaa magaalada muqdisho gudaheeda waxaa la joogaa xilligii meesha qaraxa lagu soo qorsheynayo la soo sheegi lahaa ama meeshiisa lagu fashilin lahaa inta uusan soo gaarin meesha lala maagan yahay in lagu qarxiyo waayo midka loo waday iyo midka agtiisa lagu sameynayo ee ka aamusan isku hadaf weeye isku meel bay u taagan yihiin dadka Soomaaliyeedna murtadiin bay ugu xukuman yihiin dhiiggoodii iyo xoolahoodii ay bannaan yihiin marka qof u socda inuu adiga ku dhibaateeyo qof u socda inuu dhiiggaaga daadiyo qof u socda inuu ehelkaa burburiyo macna wax loogu qariya ma jiro waxaa loo baahan yahay damiirku inuu shaqeeyo dadnimadu ay shaqeyso dadkii shalay ku dhintay meesha tan qorshahoodu ma aanu ahayn inay meeshan qarax kula kulmaan ee qaraxii la waday baa kula kulmay iyaga meesha saas darteed baanu u jirin qof aamin ah haddaba hadday sidaa tahay waxaa loo baahan yahay qaraxa ay dhici karto inuu meel kale kula kulmo inaadan ogolaanin inuu qolo kale aado laamaha amniga in lala shaqeeyo dowladda in lala shaqeeyo la garab istaago dowladdeenna weeye dadku inay dowlad yeeshaanna diin weeye dowlad la'aanta iyo fawdada oo ay rabaan shabaabna waa diin darro weeye sidaa darteed dowladdaas in khayrka lagu kaalmeeyo laga dambeeyo la adeeco
إلهي بالقرآن كيس النص كذا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم قال نمدح جوجو صومالي بقولك يا بقول ومسلم دولة هذا ومسلم شعب كذا ومسلم سياسيين هذا ومسلم سراكيش هذا ومسلم أقويان كذا ومسلم قال لك صور قبل ما هيو ضد كنوع عسى وذا مسلمين تي أبكى أبصوا هاي وتجناي أهل القرآن كا معنى أنت الله كلا سر سار اللي يراه ما قرح واحد ودني وسارة بلايو يا وبني وسارتني ويران وسؤال سؤال شو حكته هذا وسارة دو سعودي وقرح يهرا يكون لفتين كل بعد من وسارة دو سعودي وضد كبابي وضد كحسوقي وحماشي يلا وحي تهاي عصابة مجرمة ما فيها خوارج نظام كي كبحدي كسر جد ستي ومدة وقنا سو جد ستي إني دباتيان حربها النهي مركا كانسر كاس إني نسكجرنا وقفنا أنا وقرن قفنا وصلنا نحن قبيل ملها أو قبل ملها أو مامل ملها أو والد ملها أو أرحن ملها أو إحسان ملها أو قرابة ملها وحن عصو حتى والدين تودي معنا الله دورت ماشي مياله ومد الصوماليات لو مد بقوت الله إن قف والبقرة حمال كيس ماشي كسجو أو أي مساكين نقدان مدح هوس الرجع يأنا ما يجير هذان وإنما كحبده واكر تايو قبل الله اللي قرده قال ميبا والله قصو صاري وأنا لو قول استوى مساجدك علي جدود بشر قدام بيسوع الله قصاري تا يدا سيء قريان باوح اسكود ايان انا الليحيان فوكس كدتك الليحيان مركا وحا لو باهاي هاي سيدا قوبها اللوغة ساري عاسمة دان ان لوغة سارو او عاسمة دانو اي لقير نقطة عاسمة ده الدونك ان نبادا اه اي مركا ماشا تنوات كيسان وين انتانو عرن بريان كسر نصرنو او ماشا اي نون نقطة ماشي اللوصو عرن لهاي او دتكي كاقحي او كتاقي او نولوشا كرهاديي يا نصينا دي يا نبادا ميراها كلا يدي بقصر لابتان waxa lagu heli kara wada jir midnimo isku tashi iyo in ilaahay xarigiisa la wada qabsado aan la kala tagin oo la iskhilaafin waatasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu adawga nacunahayna gacan bira inuu ku qabano waana qabsoomahayna ilaahay baan qabanaya waan u kaalmeynaya hadii aynu la nimaadno asbaabti iyo shuruudihi na lagu siinayo hilka ilaahay ilaahay waxaan u weydiinaynaa intii dhimatay inuu shahaadadooda u aqbalo inta dhaawacan uu booga dhayo inta dhibaato ay ka soo gaadhay oo xoolahoodii ay ku baabeen inu ciwad khayr qabo oo siiyo waxa kale oo uga barayayna umadeena Soomaaliyeed inuu Ilaahay amni iyo istiqraar iyo xasilooni u siiyo nimanka sharwadayaasha ana Rabbi uu qabta qabasho daran wajazakumullahu khayran.